adigu yaa dad dagaalamaysa waxaad u dabaaldegaysaa gaboosi soo baxay mise cirri dhacay sidaashayga jawaab ilaa garaxad mar walba xisbi bay lahaayeen doorashadii madaxtooyadana waa la gelaya number one doorashadii madaxtooyada waa la gelaya oo ceebi kuma jirto ururadina way soo baxeen garxadiisna waxaa ka dhacay xisbi xisbina wuu soo baxay dooda dadweynaha somaliland hortaallaa ee layna hormigayana waxa weeyaan maxay garxadiis doonaya iyagaa inankoodana doortay inankoodana tuuray marka dooda haddii layna hordhigo anigu liibaan baan ayaan u dagaalamaa ma gaboostan ka dagaalamaa naxdaan muu helin oon dagaal la galaa yaan qoriga usoo qaataa waa caqliyad yaroon idin tusayo teamkeenna waa nimanka ugu waaweyn waa maalintan fashilmay weliba anagu dadka aad u dhilacaynan waxyaalaha u fiirsanen ayaa kuri yayna u dagaalamaa anigu qori baan soo qaadanaya yaan u soo qaatanaa muuse wuxuu igu horkeenayaana ogoo gaboosaa soo baxay way marka yaan u dagaalamaynaa ciddaynu u dagaalamaynaa waayo aniga waxaad ii sheegtaa un hal maalinta muuse igu yidhaahdo gaboosaa soo baxay cirrana wuu dhacay anoo kala jeclayn labada nin laba nin oo ii adeere ma waxaan la dagaalamaa gaboosan inhada maya maan aqbalin guushiisa gaboosan wuxuu ka qayb galaya doorashadii madaxtooyada garxadsina automatical uu ku qasbanaanaya inuu raaco doctor gaboose ilaa aniga waayo kii dhacayda wuu dhacay kii soo baxay marka waa inaynu ku qasbanaano inuu raacno haddaynu markaa kii raacno dadkeenni barbaa cadhoonaya marka midnimadii belweynta garxadiisa ka shaqeynaya way ga dhimata caaqilla ma yihi ninka wax haysta ee ugu badan haddaanan mar walba taageerin hadda halka caadi u fiirsada oo dee nin cirra cashuqsan baan ahaa dadweynaha kalena waa sidaas leh marka waxaad ii tafsiirtaa baan idhi kaan difaacayo iyo kaan qoriga u qaadanayo kee baan difaaca ma kii xanaaqay baan qori la soo qaataa mise ka la soo saaray ee la qasbay ee loo boobay waayahay wixii kama jawaabi karo waxaana waxaa kuu muuqatay adiga inaynu soo baxayno waana run sababta ururadan lagugu qasbayna waa in doorashadii lagaa helo saxadana lagaa saaro sababta waxaanoo dhan loo ikhtiraacaya waa inaad hawada ka baxdo qofna geed ma beerto aan macno ugu jirin waa inuu harsado waa inuu midho ka cuno haddaad fahanta waa inuu faarad iyo loox iyo wax laga samaysan karo waa inuu daawo yahay bal muuse geedkan wuxuu u beertay ee ururra ah qeyr sharcigan u qaadanayo iyada oo doorashadii madaxtooyadu soo horreysa ururra loo horreysiinaya adigu iga jawaab markaasu leeya waa waqtiguu ku dilaya haddaa maqlaysaa waqtigay ku dilayaan waa fadhiyaan waa niman waaweyn oo xisbigeenna waa xilalka ugu sarreeya nimankanaan ka hadlaya sidaan waqtigu inaga dilayayo ku jiqsiyo dadku ina tusaya ma iska dhaafna iyagoo markaas lada xasaasiyadda ninkii waa laa ha joojiyo isbaarada wetid ee dadweynaha waxu sheegay waay nimankii waxaan idhi haddii aynu intaa ka gudubno dadku waynu macnaawi noqdo aniguna bilaa macniga la colbaha hadduu qofku caqliyan iqanciyana ila dadku waayo waa adigoo kale iqanci wixii ii sheeg aan ku qanco waxaan markaa weydiiyey waa tusaale yaroon idiinteeniyo warniyow hadduu gaboose kaa horkeeno ile geedkan wuxuu u beertay inuu ina daadiyo dooduna waxa weeye gaboosan soo diyaar garow cirana u dhacay laba ninoo ilmaadeere hortiis riday habar jeclo ina daawanayso arabo ina daawanaya gadabuurso ina daawanaya sweer awalo ina daawanaya war waa kuwa quwaddii reer ahaaneed reerka ku dagaal geli lahay G26na iskaba daa inay jirtee waxaan jirin tiisi ciid garxajis kuyar yarayn aan dee gacanta soo qabanaya burburtay automatic maxay ku burburtay kii loo boobayna uu dabaaldegaya wax lema anagaa lala diiday anagaa soo baxnaya kii laga boobayna waa xanaaqsay waxaan markaa anigu caaqilkii reerka ahay adduunna qori baan ka qaadna haddaan caawa qori soo qaato yaanu qaadanaya ma muuse carraan ka hortegaya ismaaciil carraan u dagaalamaya marka macaaqilkii ismaaciil iyo ismaaciil carre iyo muuse carre dagaal ku kala dhex jiray baanay markaa si caaqilkii G26
sababti rag loo soo saartay aan la shaqeeyo waa goorma waa another 15 years dambe in xisbiga gaboosalismo in dadweyne la soo wada yeero in xarafti doorashada ee dhexmartay dadka walaalaha kala carooday dawladda xal ka soo tirtay ka fariisanaya adoon la isaa ismaaciil carre iyo musacarana muuse ee madaxiisu galiyay dooni hadda samaydaa قوتي غير كنا ولا بربري ما كان دجال متشرو قف كنا اللي وكل دي هذا حد يعانو هينين دد كيدي دجال كيدي عدد دي دي الشعب يجي دي مدرسنا التبور مدوية كنت قالهم يعني من دماغ هرجع من دماغ وهو كقرعة يوم ما ذي حيصطو ما كان أمد اللي بربري ولا كنا عيانا دعوة ما كان تاجر يعشي وطني وطني بقى ما كان صاحب وطني وعي ده وطني وقول يسبدل لكن تدك عرفنا كمعي بهذا يستاهل تدك وقول راع dadkii maanta hayna shalay meenna hayna dadkii shalay muuse la joogay maanta ma hayo dadku guushay raacaan adoon la yahay laba kun toddobiyo tobankii siyaasiyiinta oo dhan idin isoo wada caynay way ka yahay wadabciga nolosha ay qayb ka tahay waxaana markaa haddii ururada la furo oo lagu dhaco horta qayb ayaa yaacaysa hadduu muuse yiraahdo gabaasa soo baxay ku ciyaarsiinayo miiska sidan ugu qaraacayana way soo baxaysa waxay nagu qaadanaysaa another 20 years inaan gabaasada u ciyaarno inuu keeno anigana jawaab uma haysaan inaan u dagaalamo cirho sababta lagu dagaalamay markaa ii sheeg de sababta aan cirho ugu dagaalamay aanu la dagaalamayo nin muuse carra ii sheeg way ka jawaabi way hadda soo taa qodobku ma haysataa inaa fahanteen baan filayarta waxaan ka hadlayo horta anigu habeenkaasaan ogaaday caqliyadda guud ee meesha fadhida marka meel walba aan weligeen ordayada kuma halaynay waxaana ku halaynay tacabkeena meel ku halaynay iyo nolosheenii dhammaantay inay naana wax walba inaga ino qurxinayo sidii 17-kii inaan iska dabagalo 17-kii daqooyon daba socdo waxaana maxaa soo qabateen waan dhammaynay muraaqabintii waa sax waan guuleysanaynaa kaarar maxay marka from bottom up approach waanan wada joogno hadaba fahantay marka doodaasi ma ahayn ismaaciil carre iyo muuse carre ododdu saw meedan ha u fahmina sida doddu waxay ahayd war labada ismaaciil carre iyo muuse carraba aniga waa dadkayga waxaan caadalka waahay haddii sabaydan fahmi marka labadaaba inaan isku hayno oo darajada aan isku hayno oo inaan garxad isweynay isku hayno oo aan xisbiga inaan isku hayno oo aan sharci darro aqbalin oo ninku geedku beertay aynu gunta ka goyno ta qoraatay inuu ku badbaadayna weeyo marka uu rama jira dhammaantood markay intay meel fadhiisteen bay ilaanin waa lambaata markii dambena geed gaaban iyo geed dar waa tii lay fulay dee in la eriyado oo laydhaa ururada hadla oo lagu dagaalamo oo london dee dagaal ka dhacay oo dadka ku mudaharaadeen iyago xaggan jooga kuwii gudaha joogay kuwii dibadda joogay dagaal culus bay ka galeen sidii ururada loo furi lahaa tiimkeenna odayga ha ku hareeraysaan kuwa horta markaa shaqada inoo qaabilsana waa kuwa aynu ugu talagalnay inay diirada saarno marka sababtan imika utusayaan dibadda uga qabanayaan usoo khaawisaya waxyaalaha kale banaan ee aan xataa dhinaca kale u galayna waa diiradda marka horta qofka odhanaya wax walba iyaga ay noo hagaajinayo wadwaalanta qof waliba waa inuu noqdaa kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulan can raciyati mustaqbalkeenni dhammaaba ku jira qof waliba waa inuu soo tabiyo halka uu ku ogaado dalool yaro intaa leego dayacan waa mas-uuliyad qofkani hadhow yeelan maayo guuldarada lama wada yeesho waa laga yaacayaa laakiin guusha la wada yeeshaa si aynu marka guul aynu wada leenay u helno qof walowba soo tabi inta yare qaldan haddii mid xafiis fadhiyo doqoni kaa dhegaysan waayo amba kama dhegaystee sare u qaado saxaafadu kuraysa haddaa doonto haddii kale caqilka afka dheer loogu yeed waxa jira halkaasaa wax ka daloolaan oo ay ka dayacan yihiin iga samaatan ciddii xanaaqaysa dad ma raalli gelinno innagu hadaa maqlaysa تظهر هالي قلنا لكن شغلة ضيعا شاغة وين بكا عيني سوى نقول نتيو كوميشن صابتا دي وحانو باري يعني دين شاغة شغلة كستوى فتش شوكو سمين إلا شغلة يدونا رنتي يعني دين شاغة نين نبات سوكي داناي نبات سوكي ما داموني شهادة دا انجريس كستيت سنو حلايقو توبرا وان نبات سوكي سمال لان توا تنجرين بوكا كسوفر داي يعني نوماشو دا كلا صوب حسادة يا ريبوتكا تطبس انا هلي دا عدو كشين دايت
حسب جينا لفتيسة فتش بينك وقاضينا كوميشن كلفتيسة فتش بينك وقاضينا حكومة دنا فتش بينك وقاضينا مرجع حسب جينا أنتم خذوا على وانك قضبطة يدين شيء جاي أنتم كلها جاكسين وانك النوت المعملي يا ما راح يكون جولي سنين تين قبل كامر كان صاحبي كوميشن كي كوميشن كي قبل كا تارجت وين بي سلطتي يا كوهيا هذا مغلطة سلطتك هو حسيت على قد الورقة يعني الرجال الجديد هو صاحبها يعني كل ميرة هانشري قبل كا هرجيسة لوردي بي نيك قبل كا هرجيسة ننهر فردي ولا بدري سبب ما لو بدري سلطتك هي بدلات صاحبك قاطر أضعك عادي ولا صعبة نيك قبل كا هرجيسة وهل كله قد تعلمني وهل كله قد تعلمني وهل بولها لقد تعلمني ساكن المجوري تيجي عرفك عن تقاهية مقالة ده هكيسة وانا تيقو بلشدة يدين شيئا بركة عيشة أو شاية فرصمة ضعية كارتي بحاية تاسيوات تي مجتمع أي بلشدة تي كوميشن كود دي قود كوميشن كان يضحل كاي نقلك قود دي مركة قبل يهير دقمو دقم دارشو يقابيه على انتا انتا سا سامين ليس وين سارية سامالة يعني كاليرا سولتاكو يو كيارة فريك فريك تقرع اينا دارات وكالة بيها تيم دانو اسكو حدان oo qayb weyn ka qayb galaya marka gobolada dhali waa target xir gaabo gabiir imika gabiir ee maanta loo tiray miyaa u geeyay xisbigeen noo ogeyn in la magacaabay nirey gabiilaya oo basla loo magacaabay commissionka gabiilay waa commissionka soo hela marka ka sheekeynay oo shahaado beena soo sameystay oo mar dambe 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 ku yaro inaga ahi waliba saacad muusaahi soo gaaday eeyna tusa xisbigeen dhamaayo sidaa u toban oo taag taagan ayaa inay yaro reer gabiilaya commission kii lagu daray bas loo aha oo commission ka sameeyay laa gabiile qaabilsan bas lihii ba shahaado beer jaamacad ka soo sameystay ku yara saacad muuse fariida daba galay oo soo baaray markuu soo gaaday waliba ninka la yiraahdo xamsa khayr weeyay ayaa soo gaaday oo xisbiga ka tirsan xamsa khayr commission kii u tagay ninka shahaadada beenta sita goormay noqoto mid kala la diwaydiinaya magaalada hargeysa la bedelay lama tartamin miy aragtay iyadoo la soo bandhigay loo tartamay waxa ay idin la tartamo oo dadweynaha la weydiiyo oo meesha la fadhiyo oo bedeladii ee lagu tartamo marka solteeko nin ay saaxiib yiin ninkaana aad looga warhayo oo diirada lagu hayo oo isagana qayb weyn diirada laga hayo hadda soo idaan gabiir ayna lagu ma tartamin wala bedelay tartamay jiray walaama oran hay'adda commission ka dhigtaas ka banaan oo la soo bandhigo waana loogu talagalay in la bandhigo lagu tartamo oo qayb weyn laga mid noqdo marka 99% guushi weyn oo haysana shaqada campaign-ka ololaha number 1 baynaa media iyo saxaafadda dalyada dibad number 1 baynaa muraaqabinti waa la diyaariyay number 1 baynaa oo qorshahoodii iyo program-koodii waa diyaarsan dhaqaalaheena iyo qorshihiisa iyo linkiisa waa wanaagsan ma xumaa qaybti barakacyaasha waa la inaga guuleystay ciyaalka kubadaha in lala wareego oo la dhex galo sabiga yar ee dareeska u baahan lacagaha taa xisbiga wada kulmiya haysta number 1 barakacyaasha xisbiga kulmiya haysta number 1 oo hoggaaminaya tii albaabada dadka lagu qaraacayo way kala sanaadeen oo darajada iyaguna way bilaabeen dhankooda xagga xasaasiyadii qabiilka dadka lagu kiciyo kulmiya number 1 sita halka mucaaradka number 1 ka sidan la oo kulmiya uu tagaya dadku waxa la oranayaa hayaay Soomaaliya daladiisa qalafsan waxa kamid ah cadawga inuu dhamaan subeer wal koobsado saaka uma baahna madaxtinimadii Soomaaliya Soomaali eriyada ula kaciya bareed ma aha ka doqonimo hadaa sabab xaalina salaanka ka soo dhicina saaxada siyaasadda macallinkii siyaasadda weydiiya anta macallin ya Soomaali wa ihna minka mutaallim wa ihna al-ustaad Soomaali marka saaka kulmiyo u baahay inuu gacanta ku qabto kamid waxa uu baahay waa Muuse samaal sidoo kulmiye gacanta ugu qabtay socodku subeer walow dhanbu midaynaya cadawgeena ittisam odayaasha abarta waxaan cayahi don't care as long xisbiga kulmiye uu soo baxo marka ololaak campaign-ka xajinta iyo xumaanta iyo qabyaalada ku saleysan dadka lagu midaysanayo waa target-kiisa marka xisbiga wadani waxay dooda ugu weynay dadweynaha dhexdigan waxa weeye ummadii Soomaaliland oo meenala socota qabyaalada inaga dayay laakiin at the same time reermigoodi inay xaqdi iyo xumaani qabyaaladu ga sheekeyaan waa political campaign politics is a dirty job wa shaqo dirty ah wa taa qalada in media la horteena muhiima laakin in sida samara kale de media la horteena yadu waa gud laakin samara majority la laga qaato isagu madaxtinimo marabo beeli Soomaaliland oo dhan
لكن حدنا سياسة بلا ديرت توبي دير إز نو سياسة سياسة معها وينو سكرين لنا نقطة قفكاس مركا تاركت كالسماعي إسا حتى سياسة دي كل سلايسا إن هبرتش علي يقر حدس عدو كان لقوس هاك هبرتش علي يقر حدس ومبا هنا حسبي كل ميو باهي حسبي كل ميو هدي عدك سويرا ولا راني سوقتا قو صباحية وانا حسبي الحاكي دل دول يرا وبرك عياله اللي يبسدي يبيلها وحيلا قصوا قاعدن كرو إيه بلاها دي قامتا كلا لقوقا دو سماعي تاركت كيسا نمبر واني يهي يو حوغي مسوق ماسوق كدر كدر يقشرب يقشرب ولا سماع وبلدك قوش كاها فراها للاقا مركا انت حسبي قاني ودبلدكي وحال على حسبي قوش قيني وديك دبو اردي حفيسين اللي سكجبو قيني قفكي مالير فريستانا يسوي حول بهاي وشغل يقدر يسوي سكوكا بناني ان مالان عليس ما انتو بحنين عليس بالساري ايها الكوميشن دي هوسة قبل هذا كان بوني كان سوري ده يبقى قبانة ومحيد يير كاسين وسمين لا بعد صدق لقى دقة هي أرتا مركا إن وان ده وحنا لحد دونا كوح دي إن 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 كوح جوني عن قدر لحد دونا وندي كلا فرنتي من ده يفرد دونا لكن أور كيدين ده ما هي إن سيجنال كا أي أدرى يان سمعنا يو مدحتوي ده بقى كوميشن كي ولي وقالي لا يخد كاس وضعيا ويضنا و و و بارينا مركا كوميشن كسرى حبا كمين شيء جيني ما خلطني كران هاش على جوا خلطني وح مسيح كران ها وادم ويسيح كران وبقول كل شيء نستديت العضد كأنه وضعنا سمعنا لما بيساعك ترمية وحيارك يعني رفت الله بدي بلادي يساق هو وين اللي نعس سرعة أنا مرت عليه الحدس قد برسنا ولا صعدوا ما دي كلام غير سمعنا لأنه يسبدل أي دي عرطي مركا حلبوا بكرة ساعك معه هي قاعدة طيب كتر قلادات مجلين ها كوميشن كي جبيرين ما يشاعي كوميشن كي مقالة هرقيسة وما يشاعي من عرقابة ولا بدلة إلا ما شاعي من كتاسبة قلت مطعي of course قلت كوي المودي يرقروبي الله أعلم إذا عدت لدي العدالة مي وليها يسا كوميشن كاسي أنا يودي يرقروبين بيوب عد أوقع وانا بقول كي بس ديتن آي او بدلة يان دانك كرين هذا أغلى سان أو يساقال سيرو او بدلة يان دوت تاسمية فرنتي ودوت حقا يقا كفرا لكن انتو غني حقا يسا كمان فرنا هذا بغلا يسا كميشن كبالله بعلاين كرا ها ما هو دب نلعم هو قصي لكرا نلعم ما ويلين كرا ها مسمى ديدي كرا ها they have a choice they have a choice لكن انا بسيقنا لكي ان دبقى لي كميشن كبه اللي يقولي ولي اريالا دي اي تورا ايان حبوه اللي قفه بالله دوت تاسمية دنوه يسا عطا